السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلان هبون داود يالكوسو لوادا وركا تي في غاسوم نيوز حارو تيسا مغالادا مقديشو وركا واحد الله سعو سينا يانيقو أسراد محمد غيريس الاسوماني قضو بدا وركا ناد كودا واندو تان هدو بحرا اللي كانو غدانا وحا قيب كانو قنية تال إسكا عيدا مدا حوق دالكا يا ففاهين كبحيي قرح كدعاي قبول كاشب اللادا دحي gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa gaaray deegaanka Feerfeer oo ku yaalla xadbeenaadka ay wadaaga wadamada Soomaaliya iyo Itoobiya wafdi wasiirro iyo xilibanno isugu jira oo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed ayaa gaaray degmada Waajid ee gobolka Bakool midowga Yurub ayaa sheegay inay joojin doonaan lacagii ay siin jireen ciidamada Kenyaanka ee qaybta ka ah midowga Afrika ee AMISOM doorashada madaxtinimada wadanka Iran ayaa si xoog leh ku socota iyadoo la tilmaamay in murashaxiintu ay ololahooda ka bilaabeen magaalooyinka waaweyn oo ay ugu horeeyso magaalada Tehran ee caasimadda wadanka Iran madaxweynaha wadanka Nigeria ayaa ku baaqay dagaalka dhanka kooxda Boko Haram qodobadaasi iyo qodobada kale oo diyaar garoobay